habeen wanaagsan daawadayaal meel ka soo joogtan halkan waa channel-kan YouTube ka shabakada wararka calanka Yusuf Deer Garoobo wararkeena habeenimo waa habeenimo arbaca ah qamisa ay soo galeeso waa 18ka November sanadka 2020 awana saaxiibey wararkeena kooda ugu waaweyn waxa kamid ah mucaaradka uu sameysanayo golo ay ku midaysan yihiin iyo abaabulkii ugu dambeeyay oo ka soconaya magaalada Muqdisho weerar ku bilaawday qaraxyo iyo dagaal ka soconaya qaybo kamid ah magaalada caasimadda Muqdisho magacyada xubno kamid ah ururka Al-Shabaab oo lagu daray liiska Midoobay argagixisada ciidamada Abiy Ahmed oo ku sisiqaya caasimadda gobolka Tigray iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalada wali Ethiopia ka holcaya magacyada xildhibaano iyo siyaasiin xurays badan ku saaray madaxweyne qorqor inuu ka laabto gudigii doorasho uu magacaabay iyo cid baahisay warqad odayaasha beelaha hawiyo oo sirahayd ay u dhiibeen reer wasaare Roble oo durba warbaahinta la siiyay qodobadaasi kuba kale ayaa qayb ka ah wararkeena saaxiibyaal ka mid noqo saaxiibada ku xiran channel-kan subscribe ino dhigan balalkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka gaarka ah halkan ku baahino aynu ku bilaawnayso mucaaradka ayaa sameysanaya golo abaabulan waa golo ay ku midaysan yihiin abaabul xoogan ayaana ka soconaya magaalada caasimadda Muqdisho iyadoo Muqdisho ay ku soo qulqulayaan dhammaan hoggaamiyasha mucaaradka kuwaas oo ku sugnaa qaybo ka mid ah magaalooyinka Nairobi iyo Ankara ee dalalka Kenya iyo Turkiga magaalada caasimadda Muqdisho ayaa waxa dhaqdhaqaaqii siyaasadeed aad u xoogan ka wada xubnaha mucaaradka iyo deergarow ku saabsan shir weyne ay madal ay ku sameysanayaan xubnaha mucaaradka kuwaas oo la filayo inay ku gorfeeyaan go'aan ay ka qaataan doorashada Soomaaliya 2022 siyaasinta mucaaradka gaar ahaan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ayaa wada abaabul xoogan iyadoo shirarka siyaasadeedna ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho wararka ayaa sheegay in maalmaha soo socda caasimadda ay soo gaari doonaan siyaasinta mucaaradka kuwooda ugu tunka weyn kuwaas oo qayb ka noqon doona kulamada iyo shirarka caasimadda ka bilowday xasan cali qeere ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cabdikariin xuseen guuleed madaxweynihii hore galmudug siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame hogaamiyaha xisbiga wadajir danjire daahir maxamuud gelle wasiirka hore ee warfaafinta soomaaliya iyo xubno kale ayaa la filayaa beri oo khamiis ilaa iyo jimcaha inay soo gaaraan caasimadda sidoo kale waxaa haatan muqdisho ku sugan dhaqaaqyo culusna ka wada madaxweynayaashii hore ee soomaaliya xasan sheekh shariif sheekh axmed oo afar maalmood ka hor ku soo laabtay caasimadda kuwaas oo safarro ku tagay wadamada jabuuti kenya iyo masar dibna ugu soo laabtay caasimadda sida uu ogaaday channel-kan waxaa soconaya qorshe gaar ah ee musharaxiintu ay doonayaan kuwaas oo ku tartamaya xilka madaxtinimada kuna muujiyaan saameyntooda waxaana soo baxay macluumaadyo sheegaya inay sameysanayaan golo ay ku midaysan yihiin golahaas oo loogu dhawaaqi doono magaalada muqdisho kadibna ay qaadici doonaan go-aan min aanay ka qaadan waa go-aan mid ahnay ka qaadan doonaan doorashada ujeedka loo dhisay golahaas ayaa ah in musharaxiintu ay si isku mid ah u wajahaan doorashada dowladda federaalka soomaaliya iyo doorashada 2000 waa doorashada 2022 dhacaysa si kastaba ha ahaatee inta badan musharaxiinta ayaa kuwa ka hor yimid dhismaha guddiga doorashada iyadoo shaaca ay ka qaadeensa in lagu soo daray shaqaalaha ka tirsan madaxtooyada xubno ka mid ah askarta hay-adda NISA iyo dad badan oo baraha bulshada ka taageera dowladda farmaajo wixii war ay ku soo kordhay kulamada mucaaradka iyo abaabulkooda muqdisho ka soconayana wararkeena dambaha ayaa naga xasuusinaya daawadayaal dhinaca kale soo wararkii ugu dambeeyay waxaan eegaynaa madaxweyne qorqor ayaan ku bilaabi doonaa si aan ka hormariyo madaxweyne qorqor wuxuu wajahayaa culayskii ugu weynaa xildhibaano iyo siyaasiin ayaa culays uu ku saaray inuu ka laabto guddigii doorasho oo magacaabay magacyada xildhibaanadaas ayaana durbaa helay xogo sira oo ku saabsan sheekada qorqor iyo muushinkiisa madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaariye qorqor ayaa wajahayaa culayskii ugu badnaa oo kaga imaanaya mucaaradka gaar ahaan siyaasiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka galmudug kuwaas ay ku jiraan xildhibaano iyo sanatara ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya shakhsiyaadka madaxweyne qorqor culayska ku saaray ayaa waxa ay u badan yihiin xildhibaano mucaarad ah oo markii horeba ballanqaaday inay kala shaqeyn doonaan asaga sidii ay waa inay kala shaqeyn doonaan maamulka iyo weliba ay madaxweyne qorqor uu kala shaqeeyeen qaar ka mid ah xildhibaanadaasi sidii kuraasooda ugu soo laaban lahaayeen qorqor ayaa hadda si toos ah ku sugan madaxtooyada Soomaaliya waxaana la sheegay inuu ka shaqeynayo sidii meesha ugu saari lahaa dhammaan xildhibaanada mucaaradka xildhibaanada culaysku in ku saaray madaxweyne qorqor inuu ka laabto guddiga doorasho oo magacaabay ayaa waxa ay kaliyeen koow xildhibaan cabdiraxmaan udwa laba xildhibaan mahad maxamed salaad saddex senator cabdi xasan cawaale qeybdiid afar senator cabdi xasan dhuxulow dhegdheer shan senator geelle ugaas dhegay lix senator abshir buqaari
oo kamid sanatarada aqalka sare sidoo kale siyaasiin badan ayaa culays ku saaraya madaxweyne qorqor waxana kamid siyaasiintaas Cabdiraxmaan Cabshakuur Warsame Kamaal Guutaale iyo wasiirka amniga iyo kan dakadaha fiqi iyo waliba wasiirka dakadaha maamulka Saabir Shuuriye oo dhamaantoodba ka soo horjeestay gudiga madaxweynuhu magacaabay Sheikh Sharif Sheikh Ahmed madaxweynuhu hore Soomaaliya ayuu xafiiskiisa madaxweyne qorqor kula kulmay dhawaan waxana la sheegay labada hoggaamiye si toos ah kaga hadleen doorashada ay gudigu magacaabay Sharif ayaa la runta u sheegay qorqor inuu gudigaas taageero iyo shacbiyad uusan ku helin uusna uuna ka laabto gudiga heer dowlad goboleed ee dowladda federaalka Soomaaliya ee magacaawday ee Galmudug ayaa la sheegay inuu ku jiraan saraakiil nisaa iyo xubno badan oo baraha bulshada ka taageera dowladda federaalka Warkii ugu dambeeyay ee qarax ka dhacay caasimadda iyo dagaal qayb ka mid ah Muqdisho ka dhacayeen eegina faahfaahin kale duban ayaa ka soo baxay qarax saaki ka dhacay magaalada Muqdisho kaas oo lagu weeraray kolonya ay la socdeen gaadiidka ciidanka AMISOM qaraxan oo haameenada nooca dhulka lagu haasay ayaa lagu soo warramayeen wadada isgoyska fagax aadan dhanka xaafadda Jamhuuriyadda degmada Kaara lagu la eegtay kolonya ka mid ah ciidanka AMISOM wararka ayaa sheegay in qaraxaasi la leegtay ciidamada ka tirsan kuwa AMISOM xilliga maraya gaarka masjidka Turkiga oo halkaas ku yaala sidoo kale wararku waxay inta ay ku dareen in qaraxa kadib la maqlay rasaas xoogan oo ciidamada AMISOM ay is wadaarsanayeen dabley hubaysan oo miinada halkaas ku haysta sida saraakiishu ay sheegeen inta la xaqiijiyay 4 qof ayaa ku dhimatay 8 kale way dhaawacmeen oo badi ku jiraan askar ka mid ah ciidanka midowga Afrika kuwaas oo qaarkood la sheegay dhaawacyo ka soo gaareen waa qaraxii labaad 24 saac gudahood ah ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo shalayna sidana kale warar ismidaamina lagu qaaday nawaaxiga iskool booliska oo ah saldhigga ugu weyn ciidanka booliska halkaas ay ku dhinteen ugu yaraan 5 qof ayna ku dhaawacmeen 8 kale caasimada ayaa u muuqanaysa mid marti gelinaysa qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho xilli Muqdishona la filayay inay ay marti geliso doorashada goobta waxaan eegi doonaa dagaalada ka soconaya Ethiopia iyo warkii ugu dambeeyay ee ciidamada Ethiopia uu ku sii siqaya goobo hor leh laakiin warka gudaha ee siyaasadda Soomaaliya intaanan ka bixin aan eego warbixinada kale ka haray ya baahiyay warqadii sirta ah odayaasha beelaha hawiyay u dhiibeen Ra'iisul Wasaare Roble durbo xog ayaa laga helayaa Jeneralkan ayaa ogaaday xogo sir ah oo ku saabsan mas'uuliyiin sarsare oo ka mid ah xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ka dambeeyeen in la baayo warqad odayaasha beelaha hawiyo sirahay ay u dhiibeen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ku aadanayda cabasho ay qabeen xogo muhiim ah oo aan helay ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka ay warqadda ay gacanta u geliyeen Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ay ahayd mid ay cabasho ka qabeen xubno ka mid ah dowladda waxayna ku dalbanayeen in Ra'iisul Wasaaruhu maadaama uu shaqsiga beelaha hawiyo ku matalayo dowladdu in arrintaasi wax ka qabto nabadan Muxuudiin Xasan Afrax oo ka mid ah odayaasha beelaha hawiyo ayaa sheegay in warqadda aysan xitaa lahayn nuqul waa warqadda aysan lahayn nuqulo kale oo hadda laga been abuuray waxa uu yiri waxaan u dhiibnay Ra'iisul Wasaaraha balse waxa la yaab noqotay markaan ku aragnay baraha bulshada in nuqulo cusub oo lagu soo dareen Ra'iisul Wasaare Roble ayaa warqadani ku wareejiyay xogeyaha joogtada xafiiska Ra'iisul Wasaaraha waxaana la sheegay in asaga uu la sii wadaagay Ra'iisul Wasaare ku xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Qadra oo kaas oo isna la wadaagay xafiiska madaxtooyada amarka lagu baahiyay warqadan ayaa la sheegay in laga soo dhiibay madaxtooyada Soomaaliya kadibna lala wadaagay Ra'iisul Wasaare ku xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed kadibna la siiyay warbaahinta baahinta warqadan ayaa loo maray shakhsiyaad caan ka ah baraha bulshada ee internetka waxaana ugu dambeyn ku faaftay social media oo dhan odayaasha dhaqanka ayaana dhiiqo dhex fadhiisa kadib markii warqaddu sirta ahaa la baahiyay nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa darad magaalada Muqdisho waxa uu ka sheegay in arintan ay tahay fadeexad lala doonayo odayaasha beelaha biyo in la fadeexiyo laakiin waxa uu sheegay in la xisaabtami doonaan xafiiska Ra'iisul Wasaaraha magacyada xubno ka mid ah Al-Shabaab oo liiska Midoobay argagixisada lagu daray dowladda Mareykanka ayaa arintaas ka dambeysan ayaga warbixintan dowladda Mareykanka ayaa liiska argagixisada waxay ku dartay hoggaamiyaha oo hoggaanka ciidamada Al-Shabaab kaas lagu eedeeyay ku lug lahaanshaha weerar dhacay bishii Janaayo ee sanadkan lagu qaday saldhig ciidanka Kenya ay ku leeyihiin Mareykanka halkaas lagu dilay 3 ka mid ah askarta Mareykanka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegtay in macalin Ayman oo ah hoggaamiyaha ciidanka Jeyshul Ayman iyo waliba sidoo kale Cabdullaahi Cismaan Maxamed oo maamulaha qaybta qaraxyada iyo baahinta warbaahinta lagu daray liiska Midoobay argagixisada mas'uuliyiintan ayaa la sheegay in cutubka Jeyshul
ayman ay fadhigeedu yahay deegaanka Janaale loo haysto in maleegeen weerar lagu qaaday wqooyiga dalkaasi ee Kenya halkaas oo salig military ay ku lahayeen ciidamada Mareykanka sanadkii 2018 ayaa daraasad ay soo saartay hay'adda yiraahdo James Foundation ayaa waxa ay qeexday in al-shabaab gudaha Kenya ay ka sameeyeen nuqulo waaweyn kaas oo la sheegay in labadan sarkaal ay qabilsanaayeen xaraha ciidamada ayaa la sheegay in sidoo kale al-shabaab saxiibo dhow ay ka sameeyeen waxa saliiska madow argagixisada hadda lagu diray labadan shakhsi oo si weyn loo baaday goobay si walba al-shabaab ayaa wali ku xogan koonfurta Soomaaliya warkii ugu dambeeyay ee Ethiopian hadaan eegno saaxiibada ciidamada Abi Ahmed ayaa ku sii qeyay caasimadda gobolka Tigray ee Meekal xilli abiin uu sheegay in dulqaadku ka dhamaaday ugu dambeeyay uu qaadi doono talaabo military oo karna kooxda Tigray Ethiopia ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay ku sii qeyay caasimadda gobolka Tigray kadib markii laga gudbay ama uu dhamaatay waqtigii madaxweynaha waqtigii ra'iisul wasaaraha uu qabtay 3 toddobaad oo 3 maalmood ah in isku soo dhiibaan ciidda kooxda TPLF laakiin la sheegay in markan ra'iisul wasaaruhu ka fikiray talaabo military inuu qaado ficilka ugu dambeeya ee fulin doona sharciga wuxuu noqon doonaa in maalmaha soo socda aan talaabo qaadayo yiri ra'iisul wasaaraha wadankaasi Ethiopia Abiy Ahmed guddiga Abiy uu xilsaaray dagaalka Tigray ayaa dhamaantood baa lagu eedeeyay in Tigraygu ay burburiyeen heshiisyadii lala galay ee buundooyinka isku xiraya caasimadda Meekal iyo qaybo kale oo ka mid ah gobolka Tigray waxaana la sheegay in ciidamada federaalka Ethiopia ay ku sii qeyaan guud ahaan caasimadda dalkaasi ay la wareegeen magaalooyin iyo deegaano istaraatiiji ah falaagada TPLF dhawaan waxaa lagu xisaabtami doonaa burburinta kaabayaasha dhaqaale ee buundooda ay burburiyeen ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Abiy ma jirto ilaa hadda wax wara ka soo baxay kooxda TPLF ee la xiriirta sheegashada dawladda in kaabiga ku haysa caasimadda gobolkaasi ciidamada federaalka ayaa sidoo kale la sheegay inay ka horeeyeen deegaano badan oo muhiim ah kuwaas oo ku yaala waqooyiga bari ee dalkaasi Ethiopia oo ayna gacanta ku hayeen kooxda Tigray ciidamada federaalka ayaa sidoo kale la sheegay inay burburiyeen saldhigyo military ee kooxdan ay ku lahaayeen meel oo caasimada gobolka waqooyiga dhacay ciidamada falaagada ayaa waxa hadda ay ku jiraan meel yar oo kooban ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dawladda lana doonayo in la soo afjaro hoggaamiyaha Tigray ayaa ku eedeeyay ciidamada federaalka inay burburiyeen biyo xireenka iyo waliba warshada sonkorta sidoo kale saar xandaraa ay u dileen dad badan oo shacaba Ethiopia ayaa wajahaysa qalalaasa siyaasadeed oo aad u xoogan agaag dawadyal warbixinadan ayaa ugu waynaa wararkeenii maantana waana geytaasna madgelyo geytaas